وحمانت الدقمدة السلاح لي اي قبل كمرود تشيح كدع دي مناصبة اي حيلك كولك لوريق ين مايركي هوري اي دقمدة السلاح لي شينتار ي مايرك عصب احمد برال ايمان مناصبة او هيد مثل سرالوس واقاسمي اي وحاي كدع دي قدها الدقمدة السلاح لي وحانا كسو غيب قلي وسيرو اقاسميال برسابك قبل كمرود تشيح مسؤولين كسعودي قدد اسمها وددعت حبنا كلايو كسعودي الرضا سمافلكا اي قارودي اي هيان مدح دقميد أقويهن دالين يرو هوين حبنه هوري إيقولها الديغانكا يحبنها عصب إيقولها الديغانكا إيديقمد السلحلي إيمرت شرف كلاه وقهرين وحالكا سيكاها اللي قدوميك حقينكا أوروكا قارودي الداق عثمان محمود قوري أوكا سعدي أوروكا هيان إي قدوميك حقينكا أوروكا دالين يرد السلحلي إي السيدو عبدي خضر شرف ويبين نوط هيكا قارودي أهان إنانو أرقنو مريهي لباتن سنة كهر لبيري إن إيمان تهجامين يان دقمة سلحلي مره حاس قوة دلين يرتا ما تهجام كوهيس ما يرقوبه الرئيو إنو قارو دي صوصاري ووح إلهي لوغو مهد نقو وحانو لينهي وحامان تا إدين سارن حجكالي هدي آتهين دلين يرتا هجام كدقمة وقبطي ما يرقيا حلبان ديسا وحامان تا سوما مرأي نختار كسلحلي وحان سوما مرأي دماني سكولة محارة لأي دقمة كوية لبدن كوية waxaan ma waxa la isheeleey maayirka iyo ninka iyo maxaa la raay maayirka in maamulaha iskuulka gudoomiyaha degmada dhamaantood inay wada yihiin dadkii ka soo baxay tacabkii iskuulka gaarodi runtii oo aabaha iyo hooyada horumarka degmada salaaxda ay ku soo dhaqay waxaan ma taayri ku cusan lahaa dadkii waa idii diyaar qurba joogtu waa idii diyaar inaad degmada horumarisaan waxyaabaha ka dhiman aad maxaa u qabataan waddanku idin sugaya anagu kelmadii dhalinyarada halkan odhanayaa maanta dhalinyar ahaan annaga waxaa ortanoo runtii guul iyo wax weyn oo faannoo ah in koow axmed buraale iimaan oo ahaa gudoomiyihii ururka dhalinyarada saydo maanta uu yahay tuqii golaha deegaanka degmada salaaxda sidoo kalena uu ku-xigeenkii sunan yahay maxamed cabdi haariyo isagoo nin dhalinyaro ah waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cismaan Baane iyo Garaad Mustafa waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxa kale runtii aan aad u soo dhaweynaynaa maamulka cusub amba gudida cusub ee hoggaaminaya gudoomiye Axmed waa taa la sheegay waa dhalinyaradii maaragtay salaxlay waa dhalinyaradii gaarooday ay soo saartay waxaasoo dhan ammaanteedu waxay macnay noo sameynaysaa oo ay wax tari doontaa wixii ay qabtaan markaynu aragno waxaan leeyahay maanta horta qoladan maanta xilka qabatay ee gudoomiyihii inanka maxay haydee ka soo baxay salaxlay wuxuu ka soo baxay xisbiga kulmiye laakiin maanta uma baahna ucud iyo kulmiye iyo wadan iyo toban salaxlay waxay u baahan tahay intaa soo sagaal xubnood ma ahayn sagaalkiina soo isku duuban oo ilaahayna kaashada oo ummadda u shaqeeya dhinaca kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay xubno ku hadlay afka bulshada ku dhaqan degmada Salaxlay waxaan iyagana u mahadnaqayaa golihii deegaanka hore ee degmada Salaxlay iyaguna la soo shaqeyn jiray maayirka degmada ee Salaxlay waxa kale oo soo dhaweynaya mahadnaq kadib maamulka cusub maayirka iyo maayir ku xigeenka maanta xilka lagu wareejinayo iyo golihiisa deegaanka cusub iyagana waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilka ku asturo maayirkii hore ee degmada Salaxlay Shiine Tahar oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyay wax qabadkiisii waxaan ku rajayn doonaa golaha deegaanka cusub hanti isugu jirta dhismayaal gaadiid shaqaale iyo maxaan ku dhahay mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin dhismahan hadda aynu fadhino dhaamka weyn ee isaguna dhammaaday imika riiga wax fara badan baan ku rajayn doonaa insha allah abdullahi kariim dhufmadka ku qorano aanu kala seexan doonaa aniga iyo axmed hadii ilaahay ilaahdo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka cusub axmed buraale iimaan iyo maayirka xigeenka injineer maxamed haariye
كلاهان دمانت روحنا نهرب سلحلي وحن كم ذاهين تدوينها تقبل سلحلي أو نبقى هالين كشري نحولها بنشدة واحد وقادر نتي مسؤوليات حلي نتي مسؤوليات تتكلم نقوى منين إن نكت شباب كرنو باهيها أذاك وحابط هرمر أي قوان ونسبة لك أنه إلى هنا أولوه سبتما يا شاء الله بكات دالبين وباهني المرشدة هير سلحلي نتو حنفع تسرينا لأن تنتو حمق بكرنو وحن نسكده يدونا إن نحلق هاي واجبات كارنتي هاد نويب متين سلا نو داراني واجبات كبودانو نتدالو إذن كانوا حنفع تسرينا لأن تنو حمق بكرنو إن عديدون كنا كبايقا aan hadaan anagu nahay dhalinyartii u kacday deegaanka gaarudi iyo degmada salaxley runtii anigu shakhsi ahaan waxaan deganahay degmada maxaan ku raargeysa gobolka Maroodo Jeex halka ayaan wax ku bartay ku soo koray ku soo barbaaray ka ganacsaday ku shaqeystay deganahay laakiin damiirkayga ayaa isii weeyay in aan ka madnaado degmadayda maayirka maanta aan idin soo xulnay ee idin keenay degmadu waa maayirkii ugu aqoonta qofka shakhsiga ugu aqoonta badnaa degmada dadka soo baxay aniguna maayir ku xigeen ahaan markii aan arkay degmadu maanta inuu baahan tahay in boon lagu hago waxaan gartay in walaalkay ah duraalay ma saaro inu halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha maxamed xasan dir barasaabka gobolka maroodi jeex jaamac haaji axmed يوسير كحجين كوسارة مالية الصومال لان موسى إبراهيم سلف. أنا كمدة رت تارو مرانا يا اللي بانا دعسوب يا كوهرسي تجيا كوهر ورسي دعائنا يا روح افتران كتر يا أنا يسين أي بدل بالشغل ماش ثم سنان شغلي لكن سحدر تيجي مو بنكسني واحد لورد شري فارح يا قول ربك عسى بالبودية سلاح مرقى فارح يا قول كوي خب حلم ماش بالبيبقى غلط عصوب بس كان عصوب هسا واحد لين سكسول وهذا هلا وش قي waxaan soo dhaweeyneyna golaha cusub maayirka iyo maayir xigeenka ee talada la wareegay maanta waxaan leenahay waxaan idin ka filaynaa horumar ballaaran oo degmadani gaadho waxa la galay waqti lagu tartamayo horumarka oo degmooyinka dalka oo dhan tartan ku jiraan waxa la galay waqti ay dhalinyaradu hoggaanka qabteen anagoo idin duceynayna waxaan rajaynaynaa in horumar waafiya iyada dal xooga sida la idin ka filayo idamkaale ah gashaan waxa weeyaan waxa loo baahan yahay inaynu is garab taagno oo aynu hareeraha qabano golaha deegaanka ee cusub oo rag dhalinyaro u badan iyagana kelmadaan oranayaa waxa weeye waxaad qaadeen xil iyo mas'uuliyad waxaad qaadeen waxaan idin rajaynaynaa guul iyo horumar waa maanta wakoolo deegaan oo mid ah magaalada horumarkay ka sugeysa degmadu wax ka sugeysa iyaga horumar ka sugeysa iyaga shaqo ka sugeysa in iyagu soo muuqdaan oo ay xisbiya noqdaan oo ay kala duwanaadaan lagama sugeeyo waxa laga sugeeyaa magacooda waa isku mid oo xubno golo deegaan oo degmadu leedahay magacyo kala duwan iyo isma isniyo kala duwan maaha marka waxaan ku rajaynaynaa inay ku taakulayaan hoggaanka cusub ee doorteen la shaqeeyaan wixii maxaa quraadaayay ay u arkaan inay magaalada horumar ku tahayna ay u gudbiyaan gacanta ku siiyaan ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu gudoonsiiyey maayirka degmada Salaxley iyo xogayaha fulinta ee degmadaasi maayirka cusub ee degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan iyo maayirka xigeenka degmada Salaxley Injineer Maxamed Haariye ayaa xilkii kala wareegay maayirkii hore ee degmada Salaxley Shiina Tahar Maxamed Midh Qursame Ariel TV Salaxley